booliiska magaalada Hoggason ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in ay gacanta ku soo dhigeen haweeney 40 jir ah oo lagu tuhmayo laguna soo oogay dacwad ah in ay ka dambeysay dilka haweeney kale oo 30 jir ah oo ay qaraabo iyo qoys ahaayeen kuwa oo ku wada sugnaa hal guri oo ku yaala magaalada Hoggason. Booliiska ayaa xilli hore waxa lagu soo wargeliyay dagaal iyo buuq ka tagan gurigan iyadoo markiiba loo soo diray booliis iyo sidoo kale ambulance halkaas oo ay soo gaareen waxayna ugu yimaadeen haweeneydan 30 jirka ah oo aad u sakaraadayso halkaas oo ay si degdeg ah isugu dayeen in ay ugu gurmadaan hay'adda isbitaalkii markii la geeyay ayaa lagu soo waramayaa in ay ku qurbaxday halkaasna ay ku geeriyootay. Haweeneydan 40 jirka ah ee lagu tuhmayo in ay dilka u geysatay midaan kale ayaa isla goobta laga soo qabtay waxaana la dhigay xabsiga magaalada Hoggason iyadoo qareenka booliiska Fredrik Martin Soma uu ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyo waxa uu sheegay oo uu hadalkiisa ku soo koobay in labada haweenta la dilay iyo tan waxdishaba ay qoys iyo qaraabo yihiin ayeeshee waxa uu sheegay in baaritaanku uu bilow yahay faahfaahin dheeri iyo macluumaad badanna uusan hadda ka bixin karin. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay hadda baaritaan ku hayaan kiiska waxayna sheegeen in ay u diiwaangeliyeen kiis dil ah haweeneydana xabsiga loo taxaabay laguna xiray halkaasoo su'aalo lagu weydiin doono iyadoo sidoo kalena markhaatiyaasha iyo dadkii goobta ka agdhawaa iyo kuwii ku sugnaana wax laga weydiin doono. Arrintan ayaa reer Hoggason waxa ay ku noqotay argagax iyo fajiciso maadaama tan la dilay iyo tan waxdishaba lagu soo waramayo in ay yihiin qoys iyo qaraabo meel ku wada noolaa hayeeshee waxa uu ficilkani muujinayaa mid argagax iyo walaac iyo walbahaar ku abuuray dadka degan magaalada Hoggason iyo nawaaxigeeda iyadoo sidoo kalena booliisku ay ku waramayaan in haweeneyda waxdishay la geeyo goob caafimaad si maskaxdeeda loo baaro sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay hadda xabsiga ku sugan tahay halkaasna su'aalo lagu weydiinayo. Booliiska ayaa sheegay in baaritaanada iyo natiijada ka soo baxdaba ay la wadaagi doonaan bulshada. Booliiska ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in aysan hadda mala awaalkooda ama fikirkooda aysan ku jirin in dhacdadan dilka ah ee loo goystay haweeneydan 30 jirka ah ay ku lug leeyihiin dad kale hayeeshee haweeneydan 40 jirka ah ee loo soo xiray oo kaliya ay u muuqato in iyadu ay ka dambeysay go'aankeeda lahayd haweeneydan inay disho. Halka warkiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdullaahi Shiine.